wabdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka soomaalid ee puntland sayid cabdulaahi dani oo ujeedka socdaalkoodu ahaa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanka saaxo ayaa markii ay gaareen deegaanka saaxo oo ka tirsan degmada goldogob ee gobolka mudug waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi maamulka iyo bulshada deegaanka ayaa madaxweynaha iyo wabdigiisa uga warbixiyey xaaladaha la xiriira dhanka adeegyada aasaaska u ah nolosha aadanaha ee ka jira deegaankaasi iyo baahiyada jira madaxweyne sayid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland ayaa isna sheegay in dowlad goboleedka puntland ay xil iska saarayaan ka warqabista baahiyada haysta shacabka soomaaliyeed ee reer puntland gaar ahaan shacabka ku nool deegaanka saaxo waxay maanta noo tahay maalin farxadeed waxaa si gaara sharaf weyn iigu ah inaan soo booqdo magaalada saaxo degmada saaxo oo runtii ah degmooyinka ka mida degmooyinka puntland kormeerkii aan ku bixinaynay gobolka mudug inaan soo gaarno maanta waan uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha saaxo sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen inta aan joogno waxaan rajaynaynaa inaan kulamo la yeelanno inaan mashaariicda horumarineed ee laga qabtay aan daah furno inaan baahiyaha kale ee degmada aan ogaanno dowladdiinnu waa inii dhowdahay waxay jeceshahay mar walba wixii garaankeeda ah inay u qabato bulshadan runtii dadka puntland waxay qaateen mabda' ah inay isku tashadaan inay dadkooda u adeegaan inay danahooda ka shaqeeyaan in ay nabaddooda iyo horumarkooda ay sugaan sidoo kaleetana inay danaha soomaaliyeed ay kaalin ka geystaan kaalinta kaga aadan waxaan u baahannahay nabaddeenna inaan adkaysanno waxaan u baahannahay midnimadeenna inaan adkaysanno waxaan u baahannahay isku duubni inaan u wajahno caqabadaha faraha badan ee duruufaha marxaladaha la marayo ay keeneen sidaan uga gudbi lahayn dadka bulshada reer saxa waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan maamulka dowladda golaha deegaanka degmada boliiska maxkamadaha idinkay inay adeegayaan haddaydan gacan wanaagsan inaga helin way adkaanaysaa inay siday ay rabeen u shaqeeyaan waxaan uga duwannahay soomaali inteeda kaleeto puntland waxay uga duwan tahay waa nabad jacayl iyo maamul jacayl marka dowladnimada inaad adkaysaan baan iliga rabaa cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo